arroba meegan oo daayay ka badan 3 saacadood ayaa ka daayay degmada garada roobabkan ayaa geysan wax qasaara inta loog yahay hadaba shacab weynaha reer garada oo Star TV wax ka weydiiyey roobabka meeganka ee ka urtay habeenkii xalay degmada ayay waxay yiraahdeen sida tan marka hore ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala noogu deeqay naxariistiisa alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay mahadiis ilaahay baanu mahadinaynaa kun jeer saaka naxariis qeyr qabta oo nabad iyo cana qabta ilaahay noo keenay subxaanahu watacaalaa wax dhibaata iyo wax dhibow geysteena ilaahay alaanka ma hayno lamana oga ilaahay baa mahadleh hareerahana waa naga xigaa alaankana waa daayaa baraaguhu magaalada waa u buuxaan haddii rabbi xumaayo nimcadiina waa taa idiin muuqata intaa ka bacdi waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliland 18 May ayna dhaaftay awgeed Hussein halkan aan joogaa waa garadag alxamdulillaahi rabbil caalamiin nimcadii ilaahay baan heshay si wacan buu roobkii xalay noo helay wax dhibaato ah uu geysteyna weli war lagama hayo ama lamaba sheegin nimcada alle ka bacdi waxaa jirta meelo badan oo ay biyuhu mari jireen oo la xidhay waad aragtaan ceelkii halkii ay xooluhu soo mari jireen way xidhan yihiin dacid kalena ma xidhin waxa xidhay uun golaha deegaanka hadeer jooga ayaa dee ceelkii wadada usoo mari jiray adhiga iyo geelu dee nin waliba waa arkaya inuu xidhan yahay cid horoo ka hadasheen aanu ma aragan hadeer waad aragtaanu halkan dhagaxaan baa la dhigay ceelkii waa xidhan yahay halkaa waa lasii dhigtay waa xidhan yahay soo aad garateen ma dadku inay ka hadlaan bay laga soo ka hadli waayay haddii la sheegi waayo dhaliishooda golaha deegaanka dee waxay ka dhigan tahay dee dadka magaalada jooga dadba maaha wax badan way qabteen wanaag badan way qabteen aanu ku bogaadinayno balse laakiin ceelkii dee waad aragtaano sida u galeen dee way baabiyeen dhinac walba laga degay waxaan kula talin lahaa dadka magaalada jooga intii hore la qaaday bal waxaa dambe waana xilli kala guura waqtigoodiina wuu dhammaaday haddaad aragto waqti dhammaadeena wax allaala wixii la doono ayaa lasii seexa wixii hore tage bal waxaa dambe ee hadhay dadka magaalada ha u kacaan ha ka tashtaan waana waqti kala guura wixii la doonaa la qoraa wixii la doonaa la seexaa cid islama xisaabtanto dadka magaaladu waa inay la xisaabtamaan dadka jooga hadeer ee ugu horreeya maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu bismillaahi raxmaani raxiim waxaanu joognaa degmada garadag waxaana helay roob xalay wuxuuna qabsaday kowdii habeennimo wuxuuna naga qaaday waa berigii roob wanaagsan oo dhinaca walba ka xiga magaalada buu roobkaasi ahaa wuxuuna nagaga yimi xagga xagga sincaro iyo fadhigaab xagga xigta buu naga yimi markii dambena wuxuu kacay xagga iyo dhalaano iyo balanbaal iyo xaggaas uu kasi u sii daa markii dambe aroortiina roob damboo mayayabaa wuxuu ka daayay dhoomo abaar ahayd iyo huluul iyo xaggaasaanu eegeyni roobkaasi waa waabariistay isagu buuraha buur dulaanbudul buurta la yidhaahdo wuu gaadhi intaa raxmad raxmadda waa aragtaano dee balligiina waa biyi baa fadhiya biyi hareeraana weli magaalada lagama soo gelin dee waa sida khasaaro wax khasaaraan ma geyn caalamiin halkan waxaan ka waa sheegayaa in ilaahay na siiyey naxariis wanaagsan oo caalimka aanu sheegayaa xalayto magaaladii garadag roob waa helay waa aragtaan biyuhu say u wadan yihiin waa roob aad iyo aad u fara badan markaa wuxuu magaalada uga badan yahay oo ka xiga xagga waqooyi bancadde dhinaciisa iyo nugaal kuma dhaadhicin oo buurta ma dhaafin buurtu isku saameelay laakiin bari iyo wixii bari ka ah magaalada wixii waqooyi ka ah ayuu helay cadaadna biyo fara badan baa maray waa aragtaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin guriga la yaado bancadde isagoo weli roob ma helin iyo guriga la yaado daaddheere oo halkaa kaga jooga wadh laakiin dhulka dhuntiisa kale waa wacan tahay
روب وعم بيلاه ذهي وايد عرقتان بيها الحمد لله رب العالمين إله هو كوكو شكر هو كوكو مهد إله هو حنكوك أخريني كل شكري ما نكون نقر إله إن شاء الله روب في عم بنا هلاي آديات بنا هلاي ووحدة إلهي لقوم هر عليو لقوة بروقيسين هي وضرقتان حالي سيفي عم بنا هلاي إلا قبل كالسناق عبدي صلاة شامع تلفيشي كيستار قردك.